بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كذي تعرف ها كبر حسابته أونلاين ميل كسته إيه جو كسته ميل كسته إيه جور كسته أتشوكته. واحد بلا بينوها استاتيكس كا بلا بينوها. إن حسنا حسيت يكون رسين تبرشين كبير القاعدة. واحد بحوي مهم كنا حسيتين وحكم هذا كولكتين رات. وين برتان قاب حكت الله أوري. وين ملك صاحبنا بان المحي إنه حك أورين وبان. بل يمكن واحد يسكت إنه حكت إنه سوا أورين ناي. إنه بريستيشن كسمين إنه صابن دكنا حكت صابن دكنا إنه محل ده سمين. بركان واحد بريستيشن فرات إنه يمان إنه رات should be presented clearly. رات هذا وين صابن دكتان محل ده يس عب أو محل ده فهمي كرو. وحتى واحد يسكت إنه لا تدي نجارسين كرنا إن قف أو حب آخرين وإحنا نقول إنه فهم كرنا لا تدي إنت إن جارسين على نجربه وإن لا تدي نكلر على النقطة إن تسأله هنا كوبات إيه ستاتيكس كا كيلا بدو حنوها بام في شعلها كيلا بدو حنوها إن يعني تسوق قاعدة إن تاري شاتك تسأله هنا لبدو حنو نقول إيه محي بريستيشن فلاتي هل كم حلين إلى أرضي جراس كوتشيرتا أيه حق لغوري أرضي المحل ويديني method of trifling of their school waxa la weydiinay qaabka iskuulka ay ku tagaan marka qofka xogti qaaday in ay ka daatadii ay soo xiganay moogta qofka ya form yar sameey adeemka form ka yar bad sameyn karta waxa badan karta in maxaa daatadaada wax ka soo urin karta static information imisa qofka iskuulka soo lugay imisa qofka baska soo raaca imisa qofka maxaa daatay in iska soo lugay imisa baskiidare ay noqon karno marka waxa la leeyahay this data macluumaad kala haysta waxad ku muujisan pictogram ku muujiyo bar chat ku soo muujiye by chat ku muujiye man han dhahdayeen pictogram iyo bar chart iyo by chart labadaba isku miya en wax la doonayo ka chart iska isticmaal ay leeyahay qof walaa table kin ma ah halkan waxa ino yala method of trifle habki isku kulweey dadka qaar kood bay ku yimid work bike bi qaar kimaade qaarna kaal bay kimaade qaarna bas bi kimaade marka waxa saysa ana form nooc aanu kala sameysanay ardaydii baad u tagaysa deedna ardaydii leen waxa weyn marka information kama wada haysid taali baad sameyn hebelo iskuul waxa ku tuma waxa ku jira ha web aan soo lugaya oo tirayna sawal waxaan marka information ka sidii xisatay hore aan sameynay aad sameeyso baa total ku dhicinaya marka imisa qof ayuu marka aan soo lugayna marka inuu ka ayuu marka shan bay noor xiran kana waa 4 9 ka qof ayuu soo lugay 9 bes sadex raba fayl bes kidoo ku soo raacna ayay maxaa noqonaya marka een sadex gurada yar modon bay marka ku soo ururayn halka gurada yar iska soo raaca ku waalidku soo qaaday ku wadan isoo soo qaysto waa lix halka soo shan inoo xidnaay iyo midaan maxay noqon lix weyn noqon qas een halkana waa shan iyo shan waa toban iyo labadaday noo dheer 12 ardayba galaaskiisii xogta ka soo ururay marka een imsa qofa marka yiri waan soo lugaynay inta imsa qof fayli bas idaan soo raacna saaso kale total ka dhan sameynana 93 xugay waa 12 12 waxaad geysan 6 18 12 xugay waa 30 galaaskii 30 arday bay ka koobnaayeen oo ardaygan is xogti ka soo ururay marka ardaydi mar xogti kama wada helin tali chat ku soo ururay marka ardaygu u dambeeyay wareystay ay totalkii sameeyay marka kala dooyin la fahmaa waa taas hadaba waxaan inuu maad ku jiraa waxaan ku jiraa maxaa la hadayay qaabka presentation and loss of income last the loss and bundling ka maxaa dhaafay lagu soo bandhigi kara kow kana kamid kow ka sa kan kan noogu dar waxa uu kamid yahay table kan table-ada ee charts ka muhiimka ee information lagu soo bandhigo table ka magaciisa maxaa ilaahda frequency table baa ilaaha ama frequency distribution waxaad arki doontaa insha Allah ta'ala waxaan waxaan ku faahfaahin marka in frequency distribution table ku uu kamid yahay waxyaabaha information ka lagu soo bandhigo imka la hadayaa information ki marka ma kan saw aan u fahmin way halka diagram ba kun kalmado de maxaan nadeeyeen u dhigma en hadaba bal tusaaleyaashay in ku horeynay kay key code aan haysanay kill en maxaan nadaa u horeeyay maxaa la yiri pictogram ki labaad pictogram isticmaal waan xib pictogram ku sii diin hadaba pictogram waxa way waa sawir u taagnaanaya shaygan laga hadlay hadaad guriga ka hadlayso calaamadii guru eg ayaa sameeyaysa hadaad qof ka hadlayso calaamadii qof eg hadaad maxaan lahaday dhirkaaba soo calaamadeeyo dhir ee hadaad maxaan lahaday ka hadlayso iskuulis calaamadeeyo dhismo iskuul ee ayaad magaranaysaa sameynaysaa een marka hadlay pictogram ku waka hadaba pictogram ki sawir baa wixii noo tagnaa iyo badan waan way sawirnaaba sheeg hadaba dhowr qodob ayuu sameyn karnaa
يعني هل لا يجرب وبتاعي إسا سكر إنه كنا كل بين فول مش كان سدوك إنه هو هاي بين سمعنا إلا قصده قفر هاي سنة قصده كل قفر ده نسمع لا لا بان حلي كنا مد مد ما كردي كنا شنشن ما كردي كنا أو حن كنا هل كي صور بشن قفر بتاعي إنه كنا بروح إنه كل صور إنه إلا هل كي مقرنا سا قف هل كي صور لا بقف بتاعي إنه إن شاء الله إنه واكن تاري شاتك بين سمعي سنة تاري شاتك واكن method of trifle key bay u baahan halkaan waxaan u dhaleen marka in socofa soo lugeyn isoo wada soo lugeyn sagaal qof soo lugeyn hadaan laba laba xidhan waxa noqonaya afar min laba ah iyo milyar oo saaxiib waxaan hadana koow halka laba qof bay noogu jira ay koow laba qof So, as you can see, this diagram represents two students. And I could have known some of them. I mean, this is a lot of community. I forgot from question. How you make a lot of Italian and know some of them? Lick coffee, nice. How you make a lot of Italian and know some of them? I'm going to go to the house. انت سيد كمان كما صحنا نلعب اي نوم وغلا صوما سقال كي قف ساسينو دي قف هافي مجري حاجة داي قرام كمان دينا وكا انكا خرينا مكا كاس مكا وكاس انفقون امس قف اسولوكي قف او حبا اخرين حو ايغا يوم صور هذا مبو ايغا يوم بيحي يلا يفهم الو بانا ولا فانسين يا ابو كلا كان محاكا لكوي وهاف قفكي هل كان يلا بقفو تاقي ولا فانسين يا بس صور كو صور ايغا يوم قف مو حبا اخرين بحتى فهمي ان محا انو اقول حيقا bike bay noo bixiyay inta qof ay soo raacay baskiido iyo rabay noo bixiyay ee in soo qofta ahaay saddex bay ahaay haye laba qof baa soo kale noo taagnaan kara marka soo gaas laba qof noo taagnaan qof kale aan iska sawirno bar hada eega lagaa roo difantay ma maaynaya in qaar kiin isleedii bar hada qof haafi ma jiro qof haafi laakiin di waxaan sawirno diagram representation bay soo leeyna halka bartan kan ku dhufanaya inta kale waynu ka maaran inta kale waynu ka maaran saddex diiq qofna markaas ma isma gudumaystirin saddex diiq qofna soo lugay ee maxay baasila mootooyinka yar soo raacay gowrida yarna imisa ahay lix qof bay ahay marka gowrida yarna lix qof baa soo raacay lix diiq qof maxaan samaynaa halaad ugu fantay ma ma nayso ma lix diiq qof maxaan samaynaa qofkii laba qof baan ku haysanaa laba kale aan kala ku haysanaa halkaana laba kale in ku haysanaa tiradii sasinu ku bixinta marka lixdii waa inuu dhameystirin waa yahay en maxaa kale in samaynaa work iyo bike iyo car isla ka ku haysanaa waxaynu oranaynaa maxay noogu xigay kale bask baska imisa qof baa soo raacay 12 qof baa soo raacay maxaynu samaynaa marka lix sawir bay nagu tagnaa كو لا بصدح أفر شن تصال ما نسوقات برضا مي فانتي كيف نسوقات يمحي تصال كو لا بصدح أفر
ones sarsari doonay qaar baa dhaw dhul bar chat ama sectional bar chat baa loonay laakiin mid kasta individual qaar baa inuu sameeynay midba midka uu ka dheer yahay oo ku frequency badan yahay meelaha la eegay waa dhararka haye dhaatadii marka sida loo eego ee qofki xagga uu akhriyo markaba kagu badan buu ogaanay isla markaba kagu yar ayuu inuu ogaanay isla markaba waxa uu ogaanayaa ka weer buu ogaanay marka presentation ku dhaatada muhiim buu yahay inuu presentation sameyn karaan waxay nagu dhalaanayaan marka waxay nagu dhalaanayaan by charts ka nagu dhalaanayaan by charts ka calculation iyo wuxuu inuu inuu leeyahay calculationadiisa iyo hawlis ayna insha Allah ta'ala inuu xisada dib u gali doona een waxaan leeyahay ay ka faa'iideeyso 10 ka saabo socotay youtube channel dal maxamuud maad ku qor dibna ku soo bixi doona 10 dooban een subscribe si ku dambe socda ay ku soo galaan taliga iwanka iyo insha Allah een la wadaag saaxiibada een waxaan idin soo rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iideysataan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.